faahfaahinno ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay waaberigii hore saaka ay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dawladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Galcad oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud goobjoogayaal ayaa ku soo warramaya in laba gaari oo qaraxa lagu weeraray fariisimo ay ciidamada kala duwan ku leeyihiin deegaanka Galcad waxaana qaraxyadaasi xigay dagaal toos u dhaxeeyay ciidamada dawladda oo garabsanaya ciidamada deegaanka iyo ururka Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday dhawaqa rasaas xoogan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayay isku adeegsadeen dhinacyadii dagaalamay sida ay sheegeen dadka deegaanka dagaalka oo saacad ka badan socday waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac saraakiil amni ayaa Shabeelle TV u xaqiijiyay geerida Allah u naxariistay taliye ku xigeenkii ciidamada danab حسن محمد إسمان حسن طورة يتركل أو عيدنا أنتي وسعودي دجالكه عيد مدى الدولة يكوسو عند مدى عالدار وحاي جرمت جارسيين عيد مدى الدجان كي يكون الدولة القوة ريفريسمه تجلعت وحان حجين على الشباب كي ويرك السوق على الدبلو قصار ريفريسمي الدجان كجلعت أو برجي هرأساك أو ويرك كقادين سراكيش أمنية أياكوسو ورمية inay ka hortageen weerarka Al-Shabaab isla markaana ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen ayna ku raad joogan firxadka Al-Shabaabkii soo weeraray deegaanka dagaalka kadib ciidamada dawladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa duleedka deegaanka Galcad ka wada dhaqdhaqaaqay ciidan oo ka dhan Al-Shabaab waxaana saacado kadib degan xaaladda deegaanka oo waa berigii hore saaka ay marti gelisay qaraxyo laba ah oo ay soo abaabuleen Al-Shabaab iyo dagaal toos ah oo daba socday weerarada qaraxyada ahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada ay dawladdu dib uga qabsato ayaa barbar socda howlgallada ciidamada dawladda oo garabsanaya ciidamada deegaanka ay ka fuliyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab iyo duqeymaha dhinaca irka ah ee ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la howlgala ciidamada dawladda ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa dhawaan laga farmaroojiyay deegaanka Galcad iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud Haashim Umar Xasan raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle Galmudug بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين وهذه جول هذه خطيرة وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka ciyaartooyga Cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda ee kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami